asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muganow ku soo dhawaada wararkii u dambeeyey galabta naga soo gaadhayay dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolka siti iyadoo laga warqabo saaka aroortii inuu ka bilaabmay dhowr aag oo ka mid a galbeedka citi gaar ahaan degmada duunyar isla markaasina waxaa lagu soo waramayaa in meelo fara badan oo saldhigya oo ciidamada iyo jabadaha canfartu ay kasoo duulayeen dib looga qabsaday maxawislayda halgamayaasha galbeedka gobolka city ayaa waxay maanta jab xooggan gaadhsiiyeen islamarkaasina ay geediga horey u wadeen iyagoo ku dhiiraday inay dhulkooda dib u xoreeyaan in ay ka qabsadaan meelo fara badan oo ka mid ah muddo ceela iyo sidoo kale qodaar shacabka xoolo dhaqatada ayaa waxaa lagu soo warramayaa oo ay sheegayaan yani in shacabku ay cafka ciidda u dareen islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa in maanta dagaalku xooggan uu ka dhacay meelo fara badan oo ka mid a degmadaasi duunyar gaar ahaan meelaha waxaa ka mid ahaa bediweyn iyo sidoo kale meelo fara badan oo ka mid a degmadaasi dunyarka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka city ayaa waxaa lagu soo waramaya oo la sheegayaa in ciidamada iyo jabadaha canfarta saaka abaara subaxdiiba markay soo wereen dagaal culus ay u dhex maray ciidamada deegaanka canfarta iyo soomaalida oo ilaa galabta socday waxaana lagu soo waramayaa in degmooyinka duunyar iyo deymeedba ay maanta ku ooleen maqalka rasaasta kala duwan ciidamada soomaalida iyo sidoo kale shacabka xoolodhaqatada ayaa la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin magaalooyinka aadaale inkastoo qayb ay gacanta ku siihayaan wajibuur dhabar ballaarshe qoodaar xigle dhagaxa iyo aagga aagga kaleba deegaanada ka socda dhinaca dhuunyar oo ciidamada ama shacabka xolodhaqatadu ay gacanta ku dhigeen oo ay jab xoogan gaadhsiiyeen waxaa ka mid a oo ay gaadheen albaabka kore ee magaalada cundhuufo iyagoo dhinaca bidixdana ka gaadhay inta u dhaxaysa cadayti iyo cundhufoho dhinacaka dhinaca deymeedna dagaalka oo saaka ka bilowda deegaano kabiga u saaran magaalada garbaciise ciidamada ama shacabka xoolodhaqatada ayaa qabsaday laba saldhig iyagoo iyo sidoo kale hub iyo maxaabiis fara badan waxaana ciidamada deegaanka canfartu ay wadaan si aabaabulsan oo ballaaran waxayna awoodooda sukeenniskugu keeneen inay difaacaan magaalada cundhuufoo iyo garbaciise balse dagaalada ayaa socda bannaanka hore ee ku hareeraysan magaalooyinkaasi waxaana lagu soo warramayaa inintii u badnayd laga xoreeyay jabhadaha canfarta islamarkaasina hadda wax yar loo jiro labadaasi magaalo oo saldhigyadii ay ka difaacayeen hadda gacanteenna uu ku jiro waxaana qayba ka mid a sidoo kale canfarta lagu gad-oomiyey meelo buuralaya kuwaasi oo loo diiday inay meelba u dhaqaaqaan islamarkaasina qaar ka midana laga laayay haddaba wararkaasi ayaa waxaynu ka waraysanayya guulaha maanta la gaadhay ee aagga buurta qiiqle ilaa qoodaar ayaa waxaaa hadda mardhow maqhribkii intuu gaarin laga saaray jabadaha canfarta waxaana ka mid a goobaha maanta la xoreeyey muddoceela adaale wajibuur dhabar balaalshe qoodaaran xigle dhagaxa dameer daymeed iyo dhuunyar labadaba dhinacba waxaa la gaaday oo maanta hiridaha loo joogaa magaalooyinka garbaciisa iyo cundhufoo sidaa uu warkan noogu sheegayo mudane cumar siciid ceelaeyo oo isaguna la socday wararkii u dambeeyey bismi illahi raxmaaniraxiim cumar siciid ceeleeye bal dagaalkii iyo guulihii maanta la gaadhay halkeen la kala marayaa wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay galbeedka gobolka citi bal wax si kooban nooga warbixi bismi illahi raxmaaniraxiim ilaahay baa ma hadleh nalxamdulilaah encafartu mar hore jabtay dagaalkii horeba ay ku jabtay ahayd <muchas> hadhaagi yaraayee ku hadhay meesha waa laga safeeyey gudahaan dagaaladaasi kasoo cusboonaadayd galbeedka gobolka city ayaa waxaa ciidamada ama shacabka xoolodhaqatada ay ku dhiiradeen inay ka saaraan jabada canfarta wixii sawiraana fadlan gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa sawirada